mahadsanid Abuukar Cawaale wadada dheer ee isku xirta deegaanka xeebta ah ee Garacad ee degmada Jahriiban iyo degmada Goldogob ayaa bilihi ugu dambeeyay ee sanadkeena soo dhaafnay waxa ka bilowday dayactir wadadaas dheer ayaa waxa ay tahay wada aad u burbursan oo raf ah waxana gaayidka ka shaqeeya wadadaasi oo isticmaala ay ku qabaan dhibaatooyin aad u badan sidoo kale marka ay ku socdaalayaan deegaanadaas wadadaas dheer gaadiidkaasi ayaa waxa ay qaadataa saacado badan deegaan wadadaas dheer ee ka dhexmarta deegaanadaas ayaa waxa ay tahay wada muhiim u ah deegaanadaas waxana deegaanada ka dhexeeya adeegyo aad u badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga caafimaadka iyo waliba horumarinta xoolaha nool ayaa waxa gacanta ku haya oo hawshaasi fulinaya urur maxalli ah oo lagu magacaabo Daryeel haya oo hawshaasi fulinaya urur maxalli ah oo lagu magacaabo Daryeel urkaas oo la dagaalama gaajada iyo faqriga waxayna adeegsanayaan ururkaasi oo wadadaasi dhisaya shirkadda Elgar oo iyadu adeegsanaysa qalab ay leedahay sidoo kale wadada u dhaxeysa magaalada Gaalkacyo magaalada Goldogob oo uu dayactir isaguna ka socdo ayaa waxa gacanta ku haya oo hawshaasi fulinaya urur maxalli ah oo lagu magacaabo Hadaf Dr. Abdullahi Hussein Samatar oo kamid ah madaxda ururka Daryeel oo iyagu fulinaya dayactirka ka socda wadada u dhaxeysa Garacad iyo magaalada Gaalkacyo ayaa nooga waramaya habka ay howluhu u socdaan iyo waliba halka ay wax marayaan waxaan kamid ahay maamulka ka hawlgalaya sidii loo dhisi lahaa wadada wadaagsan oo u dhaxeysa Galdogob oo ah xuduudka Soomaali deegaanka Itoobiya ilaa iyo Garacad oo ah badweynta Hindiya dhulka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 320 kilometer horey waxaa u jirtay wadada isku xirta Jahriiban iyo Garacad in laga shaqeeyay oo bulshada deegaankaas iyo kaashanaya diasporaha iyo gobolada kale ee Puntland in wax badan laga qabtay wadadaas badankeed waa la dhameeyay si fiican baa loo qayb galay haddana waa iyadoo ahaan jirtay saacado badan in la tago hadda muddo kooban baa lagu tagaa waxaan filayaa ilaa 6 saac bay qaadan jirtay waqti ku dhow haddaysa kaba badnayn haddana waxaa muddo intaas nuskeed taas waxaa lagu qabtay wax iska xuqubsilaya dadku iska kaashadeen haddana waxaa socota shaqo oo iyaduna isla bulshadii isxil qaantay inay wax ka qabato wadada isku xirta waa laba qaybood shaqadu waa godad iyo balibusle laakiin dhinac waxaa laga soo bilaabay wadada godad baa laga bilaabay ilaa gacan balay soconaysaa waa 20 kilometer dhinaca kalena waxaa laga soo bilaabay balibusle ilaa iyo guuca waa 18 kilometer wadadaas labadaas wadaba hadda shaqadoodii waa gabagabo wadada gacan fale iyo godad isku xireyso oo 20 kilometer 3 kilometer awalto niman dhalinyaraa baa ka shaqeeyay ilaahay khayrad siiye haddana intan kale 17 kilometer waxaa iska kaashaday ururka samafalka oo kuma la yiraahdo Daryeel Poverty Alleviation Somali waxa weeye ciribtirka ama yareynta saboolnimada iyadoo la isticmaalayo farsamooyin kala duwan oo ah kordhinta wax soo saarka iyo kordhinta serviceka ama waxqabashada maaragtay khadamaadka dadka loo sameynayo marka hawshaas waxaa kaloo ka qayb ka qaatay ururka WFP oo aanu muddadaba soconay gacan naga siiyeysiiba Food for Racist wax la yiraahdo waxaa kaloo gacan libaax ka qaatay shirkadda Algar oo howlwadeen ka yahay Gaar Yasiin sidoo kale ganacsatada odayaasha maamulka gobolka Mudug oo degmooyinkiisa la shaqeynayaan shaqooyin badan dumarka khaasatan dumarka qurba joogta qaar ka mid ah gobolkan ka tirsan Mudug magaalada Galdogob laftigeeda iyo Gaalkacyo dhexdooda waxaa ka socota hawl fiican oo iyaguna bulshadii way isxil qaameen oo waxay rabaan iyaguna inay wadada dhisaan haddii wada jir ahaan waxaa la sameeyay
إن لسلا أما لسلا قاطي إن وضد عسلا ديسو يدو مهمة دونا أي تهاي نمبر وان وضدو إن أي سهل يسو وحلا يراهدو أديق بالشدة سيد عافيماتك وحبر الشدة بيها حتى وحصو صارك مع دريال كحولها وحصو صارك بيرها إلى لين تديجانك إيو فدودين تا جناع سجا وحكسو جا حولها سيد عانها يهرجها يروح إلى مدي حولها اللي بكودة سيد أكلة سوقين تكلون بدأ إنه غني واحد كنت هيكلونك سوقين تا هما صوصار كلونك إيو سيد مقالوينك لوسو جارسين لها إني سهل دونتو وحنو سلعنا هاي وداداس هدي ألقو قوليشتو وحبادن باي نولاسا دادك كتريسا وانا وحاينا كيني كريسا إن وچيك للو قدبو او هرومرينيد او خاصة حوچينتا حريركا قنعسي إيو وداشغلينا كدحيا إنك يا دولة ده أندرس كناه. هوسان مركا سيداني شو شيء وح كغيب قطع وروح لا يسوق تجي. هاي هرجع هجامين يسوق دريال. وحينا هذا هكسنا يان إن هوسي لوجد بيا بنانك. وحنا رجينا إن إنا نقعن كهلو قرب شوك تكو ترس كواب ترستا قبل كمدوب. رجيو دمربا قفل بكران كيس وحن وصدقه ووضه وسقجه وقتها وضد كي سيمبري اي كفا ايدي سنة ماركتي اجر كهليان مركا انتاس الحوجيو وقعان كي قيستان ضدك قرب جوكتا وحكران كوضا وضداس وحي كلو كينيسا وحي كلو عدسانا ان دولة دا فيدرالكا بنتولان ورخلا سمافالكا dadka muslimiinta ah oo muslimiinta ama Soomaalidaana ma shay oo raba inay maaragtay wax soo saarka iyo horumarka qayb ka qaataan inay halka wadada gacan ka geystaan maadaama ay muhiimada aan soo sheegnay wadadaasi leedahay gudoomiyaha gobolka mudug maxamed yuusuf jaamac tigay oo isagu hoggaaminaya gudi loo xil saaray soo ururinta xoolaha nool oo ay ku tabarucayaan dadka reer miyiga iyo tirka wadada garacad iyo goldegob ayaa nooga waramaya sida ay wax u socdaan iyo waliba halka ay haddu hawluhu marayaan ee mudug maanta waxa ka socda horumar loogu magacdaray mudug shalay iyo maanta marka ugu horeysa dadka mudug waxay ku baraarugeen inay ka gudbaan kala qaybsanaantii iyo kala qoomnaantii iyo qabyaaladii taasoo dib u dhac ku keentay inay u gudbaan inay wada jir iyo midnimo iyo isku duubnaan ay hadaf iyo ujeedo ka dhigtaan taa markii ay dhalatay waxa loo gudbay dadka sidii wadanka loo dhisi lahaa sidii loo horumarin lahaa sidii la isaga kaashan lahaa kaabayaasha nolosha oo wadooyinka ay ugu horeeyaan waxa dayactir lagu sameeyay magaalada Gaalkacyo gudaheeda oo ay ugu horeysa wadada laamiga oo sidii loo dhisay aan wali dayactir lagu sameeyay dayactir lagu sameeyay magaalada ayaa town balankii iyo quruxdii loo sameeyay oo wadooyin badan oo magaalada dhexdeeda la sameeyay iyadoo ay iska kaashanayaan ganacsatada iyo kambaniyada waxa ugu dambeeyay wadadii shirkada xawaalada Amal Express oo wadadii ugu dambeeyay ku deeqday sidoo kale ayaa shirkadaha kale ee isgaarsiinta iyo ganacsiga in badan oo kamida iyaguna hadda ay diyaar u yihiin inay wadooyin ka dhisaan waxa sidoo kale dadaal uu ka socdaa wadada isku xidha Gaalkacyo iyo Galdegob oo gacanta ku haya urur maxalli ah oo la yiraahdo hadaf oo gudoomiye ka yahay Cabdul Qadir Khaliif iyadoona dhawaan gacanta la saari doono waxa iyadoona wax qabad la taaban kara laga qabtay wadada Hunguriga ee isku xidha Gaalkacyo iyo Jiriiban Gaalkacyo iyo Jiriiban iyo Garacad wadadaas waxa gacanta ku haya oo iyadoona hadda iska kaashaday dadweynaha deegaanka ururka maxalliga ah ee la yiraahdo Daryeel iyo kambaniga Elgar la yiraahdo oo isaguna udub dhaxaad u ah hawshaas waxa lagu dhisay contribution iyo qaaraan waxa kan gacan ka geystay dadka baabuurreyda iska rogooyinka iyo dadka booydaha sidoo kale waxa gacan ka geystay dadka xoolo dhaqatada ee deegaanka sida kambaniga lagu magacaabo Barqamaal sidoo kale dadka gaadiidleyda iyo cid walba gacan bay ka geysatay dadka jaaliyadaha dibadda oo ay gabdhuhu ugu horeeyaan sida gabdhaha Ingiriiska oo kale ayaa gacan ka geystay waxa sidoo kale gacan ka geystay ciidamada daraawishta Puntland ee aaga bari oo iyaguna amaanka ay ilaaliyaan iyo shaqada ay wax ka qabtaan ba gacan ka geystay hadda qorshihii ugu dambeeyay ayaanu ku dhaqaaqaynaa gudigii loo qabtay iyo anaguba bari waxaanu aan babaxaynaa hadii Alla idmo deegaanka degmada Jiriiban ilaa iyo xeebta Garacad annagoo gaari doona waxaan
aanu ururinaynaa oo soo noolaynaa dhaqanka Soomaaliyeed ee loo oran jiray kaalada oo ee taaso ahaa takaafulul ijtimaaci in dadku oo wadada isagu leeyahay inaan ku baraarujino reer walba inuu neef ariga ku darsado reer walba waxa weeye neef xoolaha dadka geela dhaqda kadin walba in neef geela ay ku bixiyaan iyadoo aan si wacyi gelinay dadku haddana dadka diyaar u yihiin in gudigi xoolaha ururin lahaa oo halka tago xoolahaana laga ururiyo barnaamijkaas oo isku tashi in dadku ay isku tashadaan inaan ka kaaftoono deeq bixiyayaasha iyo hay'adaha samafalka iyo aan waxaanu ogaanay inaanu deeq bixiyayaal anagu nahay hay'adaha samafalka inaanu ka hanti badanahay hadii aanu dhaqankeena isu balaa u noqono kaaladii inay ahayd mid ina anfacaysa waxaan rajaynaynaa $100,000 ee inay xoolahaas u noqon doonaan iyadana dhowaan hadii Alla idmo wadadaas dad baa waxayba haabinayaan oo ay leeyihiin war wadadaan aynu ku agwareegayno aynu leenahay waxaynu ka dhigaynaa wada marka ugu horeysa facebook koowaad carakaawo ah aynu laami ka dhisna waa ka dhigi karnaa dadka hiddeela fiican ayaa gashay mashruucaas waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu noqdo mid ummada Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato dalkeena haddaynaan inagu dhisin nin inoo dhisaya lama arko haddaynaan inagu qurxina nin inoo qurxinaya lama arko haddaynaan inagu hagaajin nin inoo hagaajinaya lama arko haddaynaan inagu dib u dhis ku samayn oo aynaan inagu maal gelin nin inoo ka samaynaya lama arko haddaynaan inagu amnigiisa ka shaqayn cid inoo ka shaqaynaysa lama arko marka waxaan ku soo gunaanadayaa dhul nilkiisiiba iska leh waxaan baaq u dirayaa dadka jaaliyada dibadda ee gobolka mudug u dhalatay iyo tan Soomaaliya dhamaantood waa sadaqa jaariya dariiqaas inta la maraya ajar ayaa ka soconaya qofkii waalidkiis wax ugu daraya iyo qofkii isagu wax ku darsanaya inuu waxa weeyaan ku soo dhawaado waxa weeye waa camal wanaagsan waa camal khayri ah wadadan wadaagsin ee geedgooyadeedii ugu horeeyay taariikhda waxa la yiri waxa iska lahaa ururkii aswayel ee xurmadoonka ahaa waa waxyaabihii laga dhaxlay halgamayaashii aswayel maanta dhismaha Soomaalida cusub inuu qof walba kaalinta uu leeyahay ka qaato haddii halka wadada la dhiso waxaan rajaynaynaa kaluunka subaxii laga soo saaro garacad in maalintii gaalkacyo looga qadeeyo noloshuna ay aad iyo aad isku beddesho ganacsi laga abuuro horumar laga abuuro wax badan oo wanaagana laga heli doono haddii Alla idmo cid walba oo gacan ka geysanaysa hadday dalka gudihiisa joogto iyo hadday dalka dibaddiisa joogto gacan ka geysashadu ma aha in lacag keliya lagu bixiyo ninkii talaha iyo taladiisa loo baahan yahay ninkii aqoon haya aqoontiisa loo baahan yahay ninkii qalab iyo qalabkiisa loo baahan yahay sida dadkii booyadaha lahaa ee gobolka mudug joogay booyadaha ay ku deeqeen ninkii barkad lahaa biyo ku deeqay ninkii waxa iska rogo lahaa iska rogadiisiiba ku deeqay rag baa xoogooda ku deeqay oo iyaguna waxa weeyaan iska wax u qabsa uga shaqeynaya dhamaanteen haddaynu xoogeena iyo taladeena iyo tabarteenaba isu geyno dhulkeena waa dhisan karnaa waa sadaqa jaariya waa mashruuc lagu najixi doono insha Allahu ta'ala inta la qabtayna hadda ilaa iyo 10 kilometer ayay ku dhowdahay inta dhimana waxaan rajaynaynaa in la isugu tago waa sadaqa jaariya waa qof walba Soomaali ah qof walba wanaaga jecel qof walba khayrka jecel qof walba sadaqada iyo tabarucada jecel inuu ka qayb qaato sadaqa maftuuxa weeye.